qariyaa marka raax noqoto oo tii inta yarta ay ku gubtaba oo wax ku hesho oo ku raaxaysan kareysa een laakiin sarirta waa loo badan yahay oo waan iska afkeena een wiilashana waxaan leeyahay gabdhuhu saad wax ugu wataan ee u leeyihiin inkuna wax kaarsiiya salka ha ka ridin ee baluu tartiibiyo gabdhaha u kaadiya ayaan idin leeyahay een marka meesha hala isku turo qaarba waxay ku leeyihiin dee waxayna leeyihiin markasta waxba ma haysaan wixiinu dee waa qof cala soo bax weeyaan marka saan ugudna waa inaan salka ku tiriilina marka taasna waan ka cudur taaranaynaa waxaan leeyahay gabdhaha salkan yaan laga ridin ee bal kaadi badana waa loo kugulbadayay gabdhaha loo kaadiya baan leeyahay waayo gabdha waxaan leeyahay dee salka xitaa la idinka tiriiliyo idinka iskugu wacan maxaa yeelay idinka caydiin waaye idinkaa diin waaye maxaan ku dhahay dhagahadal markata qofka bini-aadmigeena markii dhagahadalka ama hadalka laga badiyo wuxuu unbuu la soo baxaa marka gabdhaha qaarkood hadday salka ka dhacaan ama wax basbaas la moodo lagu shubo haa kul qaataan ti ay kalafsadan unbaa laga jarayaa saasaan kula talinayaa marka waxaa kaloon idiin sheegayaa inta jecel in ay barato siyaabaha wax loo kala qaar badana waxaa jira dadka raaxa un maqlo oo raaxada laftirkeeda waxay tahay aan aqoonin baa inagu jira marka qaarka raaxada aan aqooninna waxaa jirta meelo lagu barto oo la isku bara baa jirta meelahaasaa ka qayb galaan qofba qofku ka wan yahayna waxaa weydiiyo oo ha yidhaahdo qaabka raaxada xagee loo maraa sidee baa la dhahaa raaxada way noocyo badan tahay qofba inbuu ka yaqaanaa marka ha la isku birbirsado markii wax la isku dardarsado wuxuun baa kasoo baxaya ma garanaysaan marka waxaan idin leeyahay asxaabta waan ogahay dad badan oo hadda halkan ku jiro hadda imisaad ku jirtaan halkan 650 qof baa ku jirtaa qaarkiin inay raaxada dhib ku tahay oo qaarkood maqleen unbaa dhici karaysa qaarkoodna ay macalimiin ku yihiin ay ku takhasuseen qaarkoodna ay barbarid yihiin dadku waa isku dhex jirka horta marka qaarka aan aqoonin waxaan leeyahay iskuullo waxaa jirta raaxada lagu barto iskuullada isaga ka qayb gala qaarka macalinka ku ahana waxaan leeyahay qaarka jaahiliinta wax bara qaarka dhexdhexaadka horey u socda waad gaadhaysaan danta iyo himilada aad leedihiin baan leeyahay marka waxaa kaloon idin leeyahay barnaamijyo kale ayaan idin soo diyaarin doonaa asxaab fara badan baa qof kasta horta barnaamij buu dhahaya dhib ka jira wuxuu yahay qof kasta luuqa laygu soo tiraya maogtay barnaamijyada waxay ku leeyihiin barnaamijka noocaas inaad ka hadasha u baahanaa kuma dhahayaan waqti ma haysaa qofku dhahay ma jiraan barnaamij qof hataa dib intaad u yar dhigto astiraada bal kan ka horreysii wuxuu kuleeyahay maxaa barnaamijkii dib ugu dhigtay taariikhda marka xilligaas xilliga ahayd baa anig barnaamijkayga kuusoo daraya marka bilaadmi lama wada qancin karay laakiin waa isku dayayaa in badanoo idinka idin ka mid ahaa inaan idin qanciyo habeenkii xalay ahaa barnaamijkan baa lii soo daray laakiin habeenkii ka horreeyey oo aanan isna soo gelin barnaamijka lii tira maanan soo diyaarinin insha allah qofkaasna waa la xiriiriya barnaamijkiisi sababta aan usoo diyan waayey ma sheegaya qofkaas magaciisa marka waxaan idin leeyahay gabdhahay caawa saaran tahay diiradu wax alla wixii gabadh sheegata ee meeshan ku jirta iyo inta maqanna way wada husaysaa asxaabta arka inaan leef ahay ee halkan iga soo garaacaysa isku xishooda waad arkaysaan inaan ku jiro leef arkaysaan inaan barnaamijka raaxada wada markaasaad haddana isoo gargaraacsan marka waxaan idiin sheegayaa asxaabta waxaa jirtaa habeenka markaa idin soo daynayaa laakiin gabdhaha qaybta raaxada ku xun waxaan leeyahay raaxadu waa wax cunto macaan horta gabdhaha la iskuma jeclaado anaa runta idiin sheegaya gabdhaha waxay u maleeyaan cunto macaan in laysku jeclaado cuntada macaan walaalayaal layskuma jeclaado kugul qurux badan iyo waxda carfsana layskuma jeclaado
marka koobaad horta raaxada waa inaad u dhameystirtaa marka raaxada u dhameystirto oo qofka raaxadaada uu ku qanco wallahi briska hadaad lugta ku walaaqday xitaa uu ku qancay been kuma sheegay laakiin kugusha qofka bini'aadmiga hadday ku xumaato cuntada ugu macaan hadaa u kariso waxba uma tarayso hadaad dee unsiga ama cadarka ugu khatarsan aad guriga ku waxayso waxba uma tarayso waayo dee ilan kugushiyo maada ku qancanina laasu hayaa dee bishintaas cunaya ma ogtahay marka waxaan idin leeyahay gabdhow marka koobaad sariirta ayaa nolosha ka bilaabataa sariirta iska soo hagaajiya sariirta markaad shaxshax ka soo dhigtaan ee aad sariirta saa soo koosataan ead soo qancisaan kabacdii cunto macaan iyo waxyaabo kaletoole raaraadiya laakiin adiga oo kugu shii bal qof intuu xalay kula seexday aroortii soo kacay ka waran asagoo haddana dee sidiis u oomanoo dee mid kale hal qof keliyada markuu shaqada qabto iyo markii qofka lala qabanayo way kala macaan tahay sida hadda shaqada caadiga oo kaleetoole shaqada raaxada ka baxsan oo kaleetoole marka la qabanayo laba ruux marka isla qabato shaqada iyo markuu hal qof uu shaqada qabto midkeeba faa'iido badan oo la dhaqsada qofkan markuu kula shaqeynayo tan raaxadana waa saasoo kaleetoole qofkan aad nolosha aad ku midowdeen marka uu si fiican sariirta kugu qanciya ama kula raaxaysanayo iyo markaad adigu keligaas dee aad qofta rogrogayso aad bay u kala macaan tahay biyihii xitaa isku sikaaga ma imanayaan taasan idin sheegaya asxaabta asxaab fara badan oo qoslisan arkay laakiin haa qoslina cashir baan idin wadaa naa qosashaan ma aha wixi xun baa lagu qosdaa wax wanaagsan baan idin wadaa marka gabdhaha ku waashay gabdhaha taa waxaad arkaysaa waad arkaysaa moogta isla bal u fiirsata islaamaha la qabo markaad aragto waxay ka sheekeenayaan cunto heblaayo shalay baan kariye maanta ma karin karayo cuntadaas wuu nacab yahay waxaasay ka sheekeenaya moogta mid raaxada ka sheekeynaysa kuma jirta oo dhahaysa xale wallahi bilaahi sariirta alaqaadka waan ku cidhiidhiyey tu dhahaysa ma jirta miskiinka wallahi waan ka inkaar kurtay xala sariirta si fiican ugumaana qancinin mid ku dhahaysa kuma jirta dee mid kasta waxay ka sheekeenan cunto iyo waxaan loo jirin bay ka sheekeynaysa maxaa u diidana raaxadii ka sheekeyso qofka waxaa laga yaabaa xale inuu sariirta dee si xun markaad qofti wax ka weyda eed wax dareen iyo waxba aad ka weyda maxaan ku dhahay dee beesho quman iyo wax wanaagsanta aad kala kulmi weydo qofta way kaa hor imanaysaa ma ogtahay marka xitaa waxyaabaha furiinka degdeg aha keena waxyaabahaasaa ka mid aha marka asxaabta waxaan idin leeyahay waa inaad siiba hablahan la hadlayaa caawa hablahan la hadlayaa hablaha waa inay isku tayaan inay dee xaajiga u raaxayn karaan mid baa idin sheegaya qofka bini'aadmiga hal meel kama raaxaysto taas waa inay ogaadaan habluhu marka dee hata idinma tilmaami karay laakiin dee waad aragteen dee waa qeyr kii weyaan horta qofka bilaaga inuu maseera loo baahan yahy maogta gabdho horta soomaalida maseer wax layaado kumaba jiray dhiigiiba tuumba lagaga nuugay maogtahay hablaha reer galbeedka aha waad aragteen sii wax yeelayaan hablaha reer galbeedka aha kor bay kaga yimaadaanoo hoos bay kaga yimaadaanoo dhinac bay kaga yimaadaanoo tani dee si kastaba dee ayay u sameeyaan ma garanaysaa laakiin hablaha soomaalida maxaa u diida inay ficil yeeshaan oy dhiig yeeshaan oy dhaacaan yeeshaan oy uus inaba ha yaraato inay intay isku yeelaan ay hablaha reer galbeedka ahaa ay la tartamaan maxaa u diida marka qofka bini'aadmiga waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan baa qofka bini'aadmiga lagaga tabataydaa laakiin wax xun lagagama tabatayda waxyaabo badanoo hata reer galbeedka dhaqankooda aha waad kaga tabatayateen waxyaabahaas inama anfacayso tiina na anfacaysana kagama tabatayanaysaan marka dee bilaa caleeg seedu wax u wataan anagu idin maanaa fahmintee maanaa idin fahmin cudurtaarkiinii baa batay maxaan dhahaa cabashadiinii waa badatay nimankii raaxa la-aan baa ku riteen hablow waad iska soo tagtaagan tihiin uun qof dhanoo maxaan ku dhahaaye boqol halaad kaa bixiyey iyo qorigii ayaad bilaa raaxa dhigaysaa qof dhanoo labaatan kun oo doolar kaa bixiyey baa bilaa raaxa dhigaysaa dee sali calaanabi saasii dee wax soconaya ma aha caad iska dhiga hablow marka qeybta raaxada kasoo biira midda kaletoole gabdhaha waxaa laga yaabaa qaarkood animooda dhahayo laakiin qaarkood
وحلقيابا إني طاعتكتها والله بالله قاركود وحلقيابا إني كبنه طاعتكتها oo isan aqoonin ba ay moodiyaan un in loogu talagalay inanka inuu shaqeeyo oo deenaagta uu rugrugo un in loogu talagalay balagaa inay qarko u haystaan een marka qarka sa u haysto een hatii la tabarto waa ku ugu wareegsan idinkuna inamada waa ina isku taydan kaba dhu hataysan waxba aqoonin in aad tabartaa adduunka ila waxa ugu wanaagsan qof aad tabartay qofka hadii aad adigu aad tabarto wax ka wanaagsan ma jiraan waxay tooni haato qof hataa tababarto wax ka wanaagsan ma jiraan marka idinkuna isku daya gabdhaha in aad tababartaan aad wax u sheegtaan hatay laakiin tababarka ay diida qaar waxaa jira badqanaa dhagax ah oo geed aha ma fahantay oo jaajuurkana ka adag oo hadaa wax kasta u sheegta aan waxba bedelinba kuwaas kale xaliilama badqanaa kareema ka shab kareena kama baxlo qofkaasu kale xageed geynitay waa meela qaar ka soo kala dooladii in laad loo siraaciyo bay istaayilaan laakiin marka hore daba isku day waqti kali bal inaad maxaan ku dhahay aad wax bari karso qoftan isku day haddii kaadid oo noqoto deg een qofan kari gelin kara ka bixin ay tahay ha iska socoto taas dad kale daa la heliya bedelkeeda waxa lahay sidaba mid aan ii sheego soomaali waxay tiraa qof hataa jeclaato ama mar diraxiis aan ku qancado qof u dhigma ama soo kala toola ahaa lama helay been waya taas qofkaas qofka raaxa macaan ama ka jecel waalan inaan heshaa laga yaabo bun haddaa weydo bedelkiisaa la helayaa taasna yani idin moogaanin waxaan idin sheegayaa qofkaas keliya talo ma aha nolosha nolosha waxaan ku dhaa boqol ka wanaagsanaa jirta boqol aan isaga gaadi karaynin baa jirta boqol ayada ka qiimo badan baa jirta taasna wayna ogaataan waxaana la isku dhaafay sheyga la yidhaahdo raaxada ma fahantin marka waxaan idiin sheegayaa saxaabtayda waa iga run beeniga maaha wax jiraan idiin sheegayaa dad waxaa jira hataa sano kale oo fadhida marka ay saa kusoo agmaraan hataa halkan oo kale taa laga yaaba qofka inuu fadhiistay jimbigan ahaa dhinacayga ahaa qofka siduu yaqaano balayaa inuu qof soo fadhiisto qofkaas waxaa laga yaaba saas haduu uu ku yar taabto inuu maxaan ku dhahayo uu tareenkaaga si fudud uu u kaco waa dadka magnadiyada waxa yaabaha lagu karto ayay ka mid tahay dad qofba waxaa laga yaaba maanta oo dhan haduu sixta kuleeyahay inuusan tareenkaagaba u kicin marka dadka bini-aadmiga xitaa way kala yihiin asxaabta qosilka joojiya qosilka joojiyaha qoslina wax jiraan idin sheegayaa marka waxaan idin leeyahay raaxada waa waxa koobaad ee qofka bila qofba qofku ka raaxa badan yahay ayuu ka nuur badan yahay oo ka bilic badan yahay oo ka qurux badan yahay taas horta ma ogtihiin been bad mooyshaan hata waa xaqiiqo dhab aha daraasaad la sameeyey baa lagu ogaaday qofba qofka uu ka raaxa macaan yahay ama uu ka raaxa badsaday ama dee uu qof markaan leeyahay ka raaxa badsaday aan leeyahay qofkaas dee si wanaagsan loogu masaajeeyey ama loogu raaxeeyey dadka kale toolo wuu ka ifaa wuu ka wanaagsan yahay wuu ka habisan yahay niyadiisa markasta waa hadi midna aan idin sheego biyaha qofka bini-aadmiga muruga ku reebaan waa dhibaan qofka bini-aadmiga xambalaagnio ayadaayo dhiladii ku dhashay os haddaana bolow ku saaran waad arki doontaa waan ka xumay asxaabta qofku ay soo raacay aa soo arkeen ama ku jiro lifeka marka waxaan idiin sheegayaa asxaabtayda qofba qofka uu ka raaxa badan yahay ama uu ka istiin badan yahay ayuu maxaan ku dhahay ka bilic badan yahay ayuu ka habisan yahay igaraa noqda asxaabta ayuu ka habi badan yahay ka nolol wanaagsan yahay marka waxaan idiin sheegayaa xagga raaxada waa in la ogaadaa qofka bini-aadmiga isneeloo noqdaa asal iyo barbuu noqdaa wuxuu sii sheerkareeya asxaabta ha iloobin inaad sheer tiraadaan si asxaab fara badan barnaamijka uga qayb qaadato barnaamijka waxaa la yidhahdaa barnaamijka raaxada waxaana lagu garbaashayaa hablaha soomaaliyeed baa lagu garbaashayaa waxay ka bixi waayeen sidii maskuliyada inay iskugulaan gabar kugulaan xaggee la geynayaa markaa way iskugulayeen layrkii hala bakhtiyay kuleeyihiin cindhihii baa isku qabanayaan saddex xaalo saddex dhaliilood baa laydinku hayaa hablow caawa barnaamijkan lemberko waxaa samaysaan waa iskugushaan sida maasuguleyda maa
aya iskuushan een lambar laba waxa sameysan lambar laba waxa sameysan indhaha isku qalataan xilliga raaxada lambar saddex leedka halna loo baxtiyaa tiraahdeen waa saddex dhalilood oo aad u waaweyn qofka bini'aadmiga hal dhalilo waa ugu tulqaadan kareysa een tan labaad hadduu ku tarsado way yar adag tahay laakiin ama hal dhalil uu qof ku afina laakiin laba maba ku afin laakiin waaba tulqaad badiin baan leeyahay namada soomaaliyeed een saddexdaas dhalilood anigu maanan aqoonin laakiin waa la ii soo gudbiyey anigana sidii la iigu soo gudbiyey baan idinkana idiin soo gaadhsiiyey marka hablow waa laydinka cabtay waana laga cabaaday cabashadiina way badatay marka hablaha waxaan leeyahay kor isku soo qaada in maadeereyaalow dee waad hoosaysaana kor inta isku soo qaataan saas waxuu masaajeeya oo ya inta doonaysa si gaara in loo tababarana dee waad diyaar ma garanaysaa casharada waa laydin bixinayaa marka waxaan idin leeyahay koorsooyin bay u kala qaybsan yihiin casharaantu koorsooyin bilooyin la qaadanayo iyo koorsooyin kaleeta kali jiri doona marka hablaha caawan garbaashay intaas hataan kaga hadho wixii hablaha xagga inamada usoo noqonayaa inamada waxaan leeyahay hablaha si fiican waana ugu raaxaysan idinkuna oo idinma idinka soo cabanin idinka laftirkiina cabashadiina way badatay marka hablaha salkana hay ka tureelinina laakiin si wanaagsan hablaha waadi waa habla soomaaliyeede si fiican ugu raaxeeya oo aynan weligee ku iloobin mid kaletada waxaan maqlayay ama dhahaya meel khaldan raaxada ka fahmay ama meel khaldan raaxada ay ka gashay marka dadkaasna waxaan leeyahay raaxada saa moodeen ma aha marka barnaamijka leen ku korbaashi doona dadkaas iyaga aha qaarka ifahmayana aan ogahay qaar badan oo ifahmaya inay ku jiraana haddii aad wax igu kordhinaysaan luuqaba iga soo tiri karaysaan si dad barnaamijkaas intaan iskugu geegeeyo teetana aan bulshada usoo bandhigo dad noocaasna inay bulshada laga dhex heli karayo dee waa inaan tusnaa bulshada wax kasta laga helayaa bulsho markii meel iskugu timaado.